ciyaarta sharafta leh maysin sheegayna waxaan macnaa maanta ka hadalayni amba barnaamijkan inaga maanta jeediyayni badi barnaamij dhiyooyaan wey ma aha inaga qof maana madaadayn qof maana walhum ka sheegayna laakiin may sheegayna wixii aan duunka dhiyooy badina may ka hadalayni dhanki gubda oo maana inaga aan qabna hadana qalalaad inaga ka galoyna gubdo walaalahayni wey because may dhirafaad ka badi iyo maroon una migil ina wal un rafaad maroon ilaa awoodi ma jiraa kamayska dhaadiina ina rafaad maroon marka rafaad na ma maroon marka taageerayaashi ku dhigan maysin sheegane meel kasta ruugta ina inaga taageerno gubdaha walaalahayni ayan haweenkii iyo hiraabti garabkayna ruugan sembiri oo na ka taliyoon hormarkayna hormarka ninka reg may waa markii qofkii isaga noloshiis ila qaybsaday amba qofkii isaga garabshe ay oo gubada dumarka eeta markii i wali at us isaga siiyo xagshe isaga maana dhaho gubdan maana agtaysaana kaet importana kaet dhaho markaasa ninka rigay hormar diir karaade hormarka ada diirasa naagta ka diir siyaasa amba saaxiibada ka diir siyaasa waa ina kalsooni kuwdii ada lahaada lahaata hadii ada kalsoonan qabayna noloshi walba ma ku ogta kalsooni la kaleyna may waa jecelka guurka labadiiba kalsooni wey because maay kalsoonida mayna jecelka hiditeng ete gubadaasi adoo jiifta adoo hunduroyta aan walnan ogayna yaa may bakaraadase mas-uul markaasa ka to may dhahaase qoftan inta jiraayta may kalsooni ma ka qabta qoftan inta jirta dhanagay ma jiifta ba ah saadan nin weydiyoog bati jaa niidamay geliiti wal galad laakiin haddii aad kalsooni ka qabta markii aad sakato qoftan murugta aragto ah biyus gaadayt mudee dhanki kale isgadiyaa si toosa hunduraasa markii aad kalsooni sa qabta hundurmadana mayta beeladkani meelada seeto magel kale ma jira marka meel rabe dhalinyari ina maana gubdha hori ka dhigno ina kalsooni lahaano ina iska kalsoonano meel kasta ruugna wideykayna lami dhe widay lama dhabi dhalinyari may su-aal atee kalsooni may wey kin sheega kalsooni may wey shuma wey taas baa question mark fast kalsooni may wey tidato makasaya be kalsooni may wey taas su-aal wey kalsooni may wey dadka marka may kidhahna kalsooni wey kalsoonida may atee anaday may kidhahad qofkii aad miska sooyta ma kidhani saas amal ninka kalsoonida maka sooy may suubeys ndi kalsooni dadkii ka saayan waa dad yaab dad koowin wey kalsooni markii aada ka sooyta noloshada winiga hanaaga kuwa yaraade asahaabay commentska bihiya kalsooni may wey siinsugooye mana siinkusugooyne smart studio commentidiina aragn rabne aniyoone saaxiibkayga alfanaan shiine miiney maasha allah ninkan moodi wey ninkan hawada noo wadwada zoom kamerada ka dhigooy marna dheereeyoy marna saan yeeloy wanaaga dhan naga gaadoyna aragoytan waa ninkii kameramaanka lakansaw dhijesha kameramancha ni macha nin ulusu ninkaasi kaamka dhanna aana kaey maanaa smart studio com ninkii barnaamijka dhan shalwad wey maalintanna ninkii raaxadan ambo inaga inaa naga gaado meel kasta ni jiwanka talgali ay wey DJ Matcha DJ Matcha way dhigtay ana ka ay marka ninkan may siin dhay kalsooni may eta that's comment sheega anina siin miine may siin dhoway nolosha dirarta ina hormarka diirto waa ina koodi adi kalsooni lahaata kalsooni qofki kalna ka gabaata ruuh adi isaga kalsooni niska gabaayna id kalsooni ka gabaat karaad majir majirad karaad bigu sadad mis aamin sinto hadii aad dhetto ana sarta mukoraw wana kor kart jaa adu kooti may kidimati hoba mukoraw kalsooni niska miskabto marka se ka dhaas mad madshaa kore adab kalsooni miskabto marad su'aalaana marka jaad su'aalaana may watiinu sugoyne kalsooni may wey marka hadda ka damba barnaamijka ka siinka bahana tanki salena halaana desiteen waqtigan ninku dhumiteen channelkaasina aragoytan maana saan usa usa dhan comment like shayana aruuriya gambaleelkina sisiyaa ayku madaydeer warde school gifting group alam ba sai school gifting ba ku maray ba gongolo ba kidde nay meedi me saad meega saw ya marka me sin sheegane inaga barnaamij ka ganga bahana ha he reera maana hanan wanage hanun waye hanun waye gubar gilaan maatay mar dad ki dhahay hanun bilaamo bilad ku yeso in kusnak bana jeeb yeso hanan wanage tanani hanun waye maktub gudbank dutub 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 markasi jiniko tumiri baalko dhahayan way meel ka dheeli waran markasi
ilis aktu sa gamak sa la marti waranka maktu gurban ko do way ga mo ci tabar malen um zegen may doye ho wa ya siara katungala nyunga no ganyuri cham si se siaya yunani we siya yunani we nga ya an may le yunani we of swahili bua mude we of swahili we we yunani at ay etamal bua yunani ya mana jiniga la ware sai sai dai he siara katungala siyar ni siyar ki ugaino katungala ente jete dai marke her jini sas dai nekte marke men sin chegane marke her jini di etang ambo her charara di etang her charara may dai yon ad genial dawel yar baran si mare ngana kase ti ad ko duru si ay tasma na ana ana ti dey le kase ana ti da me ay ti dey chef de gadir sey mayne ah buda di le burur dey na dey dey wey ko ti le burur na ti le burur na ay ay dey na eh lan mar sey dan se kay en dey le no ni eh ya dey dey ay buda di ti da buda di le bay ti buda ya er dafley kasoite che abubakar bin sale madar moulaina her dafley bin che abubakar bin sale ya moulaina che abubakar bin sale ana dafley bin her sharari ki sene gase wa pina bari sudeo cheg babu bari sudeo cheg babu make it up sanago anu ko ki dabel me de kan tan batam baraptan kwa se wa hawe ay ki sere her shawsen ya abdufara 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 rirche usimwe abdufara fara bunale gobada jirire neiso abukuro bumukudwa bermukufala abukuro dum dum kwaram jinigas ka galiot kasa tikindone ari dawela koi fatela ta mirpat ya lagadam dab meidoso udadi haklo kosiyoi ya let make that marka kyar ta bai ek ka bane bai bashal wa an malan kal mana subscribe like nun dafta we love you guys I love you DJ Shah.